ummadda Soomaalidu markay burburtay laga soo bilaabo dawladnimadii lixdankii la qaatay labadii jamhuuriyadda waqooyi koonfur markay isku biireen ilaa maanta oo Soomaaliya meesha ay marayso aad ogtihiin dhibaatada saac u dheer oo baaxadda weyn ma aha wax hal dhacdo laba dhacdo ay dhacdooyin kooban ay sababeen waa hab dhaqan iyo hab fikir ummadeed ayaa keenay in dalku saa u burburo dhibaatada maanta lagu jiro marka arintaas u cilaajinaya marka ustaadku sidaan marka hore idin sheegay maadaama uu yahay aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha Soomaaliya taariikhdeeda dhaqankeeda luqadeeda wuxuu kale ustaadku aad u yaqaanaa deegaanada Soomaalida oo u wada tirsan iyo juqraafiga dalka maadaama uu yahay qof noocaas ah wuxuu isku dayay in uu noo soo koobo markaad buugga akhrisatid anuu buugga ma sheegayo gudihiisa laakiin markaad iibsataan oo akhridaan ayaad fahankan iyo mid ka badan ka heli doontaan marka buug noocaas weeyaan runtii waxaan isleeyahay marka maanta dadka Soomaalidu baahi intee lag bay u qabaan buuggan markaan is weydiiyay waxa ii soo baxday in baahida maanta buuggan loo qabo iyo maadaama uu cilaajinayo mushkilada ummadeena haysata maadaama uu cilaajinayo dawo uu raadinayo oo dawo u keenay in aynu wada iibsano guryaha dhigano qof kasta oo Soomaali inuu guriga u yaalo kitaabka musxafka ah inuu ku xigo waayo mushkil ay haysata mushkiladina xalkeeda marka subaxii koob shaah cabtid dad saa u eegtid waxa arkaysaa mushkiladna haysata marka qof kasta inuu buug haysto oo guriga dhigto oo dadkiisa waliba jiilka soo koraya iyo dhalinyarada loo akhriyo waxaan isleeyahay waa buug munaasaba aad loogu baahan yahay waxaan isleeyahay waliba fawaa'ida buuggan waxaan baasan waxa kamid ah wuxuu soo koobaya oo macnaha si kooban u soo koobaya mashaakisha in haysta oo laga yaabo in mid walba uu baahan yahay buug dhameystiran kaligiis in laga qoro tusaale ahaan ustaadku hal tusaale soo qabanaya markii Maxamed Nuur uu buuggan qoray chapterada uu sameeyay waxa kamid ah dhaqanka xun ee siyaasiga Soomaalidu leedahay in xoog wax lagu raadiyo tusaale ahaan xoog wax ku raadin qofku markuu xoog wax ku raadiyo asbaab badan buu ustaadku sheegay oo arki doontaan baa laga yaabaa inay jirto oo sababtay inuu xoog wax ku raadiyo adduunku wuxuu yaqaan xoog marka wax lagu raadiyo markii xal kale oo dhan la waayo laakiin qofka Soomaaliga dhar culture-kiisa waxa kamid ah inuu isaga xoogga ka bilaabo inuu xoogga ka bilaabo wax raadinta xalka buu xoogga ka bilaabo isagoo laga yaabo markaas in aanu calculate gareyn oo san xisaabin dhibaatada ay sababi karto xoog wax ku raadintaas Soomaali xoog wax ku raadisay maanta meesha joogto wada la garanaya qof kasta oo xoog isku dayay ama shakhsi ahaado ama community ahaato ama jabhada ahaato meesha ku dambeysay waa la garanaya marka buuggaani maadaama uu soo koobayo mashaakisha in haysta ee siyaasiga uu soo koobayo aad u soo ururinayo waxaan dhihi karnaa waa handbook weeyo waa buug yar oo aad gacanta ku qabsan karto oo mashaakishii mar walba ama dareenkaaga mar walba ka tarjumaya marka waan soo koobaya culimadii iyo aqoon-yahanadii kala joogo oo waqtiga u soo koobaya waxaan u baahanahay inaan buugga maxaan ku raahdaa iibsano akhrino ku dhaqanno dadkeenana aan barno iyo waliba ilmaheena iyo jiilasha soo koraya aan barno si ay isaga ilaaliyaan mashaakisha ummadihii Soomaalida inaga horeysay oo maanta aynu midhaheedii guranayno si ay isaga ilaaliyaan taasoo kale aanay u sameyn inuu noqdo 10 وانا بوغان سليهي انه مقرر نقضو او اسكولادka lagu dhigo istaahile weeyaan aad ay mahadsantihiin runtii waxyaalo badan baan soo diyaarsaday laakiin waqtiga ordaya darteed intaas aan ku soo koobay assalaamu alaykum aad u mahadsan yahay Cabdullaahi runtii si mug weyn buu uga hadlay ustaad waliba Maxamed Nuur wuxuu qoray laba buug oo hore oo buuggan uu kamid yahay muuqaalada xiriirka iyo shaki inshallah buug kale isagan halka yaalo Maxamed Koruqad buugga kale isaguna waa laba buug oo hore u soo baxay ustaadku runtii maskaxdiisii iyo maankiisiiba bulshada Soomaaliyeed uu sidaas ugu hubeeyay waxa jirta qiso runtii aad u cajiib ah intuu buuggan uu waday Maxamed ee aad u la kulmay aan doonay inaan dib idin ka sheego hadii Allah wada ogolaado waxaan u yeerayaa ustaad Sheekh Aadan Xirsi عندو كسر كمد أهم ملياش دعوة تي في عندنا يستجنا كلمة دي سان كسودوي أستاذ سودو فالمحمود الله جل جلاله والمصلى عليه محمد وآله
والمدعو له الإسلام ورجاله وبعد marka hore waan u mahadcelinayaa qoraaga iyo dhammaan walaalada rag iyo haweenba leh ee goobta isugu yimi anigu waxaan ka socdaa TV-ga islaamiga ee la yiraahdo Dacwa TV waan maamulkiisa ka mid ahay qaybtan doonayay inaan ka idhaahdo si kooban aan uga idhaahdaa waxay tahay culimada qolyaha la yiraahdo cilmi ijtimaaciga ama cilmi bulshadeedka bartay ayaa bulsho walba waxbay ku cabiraan si ay iyadu saga dhex garato waxa ay tahay bulshadu noocada ay tahay iyo sida ay u fekerto iyo halka ay ku socoto adal raba inaad la soo dhex baxdo laakiin iyagu dhidib bay u aaseen ay yiraahdeen al-insaan ibnu bi'ati insaanku ama qofku wuxuu dhalaan u yahay deegaankiisa innaga hadda dib u jaleecdo deegaankeenna ma nihiin dad wax akhriya sababtan uga hadlayana waa taa weey qoriduna iyo akhrintuna waa wax isku lamaano qof hadii wax la qoro waxna waa la akhriyaya waliba waxay yiraahdaan man kataba qara'a marratayn qofkii wax qoraa laba jeer buu wax akhriyay oo de markuu qorayayna waxan wuu akhriyay marka uu dhameeyana wuu dhuganayaa wixii uu iska hubinayaa akhrintu waa thaqaafad iyo ilbaxnimo bulshooyinku ay ku kala tageen awoodaha iyo waxyaabaha materialka ah waxa ka horeysa akhrinta shay walba oo la sameeyo iyo shay walba oo la doonayo in la curiyo iyo aragti walba oo la doonayo inay baahdo waxa ka horeysa akhrin sida awgeed ba iska daa nabiyullaahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam maalintii la unkay ama la uumay aabahin aadam وعلم آدم الأسماء كلها إلهي وحو آدم براي مقعيضا أردن أحلق يابان السويديسو ومقع محو مين إنو ليه مقعيضا جيد إيو كرسي إيو قالين إيو محاي معناه كفريان لكن dadka waxa akhriyay si dhugla wax u eega suuragal ma aha in xayaatada hirgasho hadaan magacyo jirin noloshuba ma hirgelaysa hadaan magacyo jirin isma af garan karayno waxba isu sheegi kari mayno waxyi baynaan garan karneen waxaynu nahay baynaan baqeexi karneen marka thaqaafada inaynu tarkiisino oo aynu culays gelino akhrinta bulsho waa inay culays gelisaa akhrin haday doonayso inay isbedesho waxa sahlan baa la yiraahdaa dadku inay hadlaan in mid xamaasadaysan wax ku sheega way sahlan tahay laakiin bulshada waxba kama bedeli kartid hadaad maanta oo dhan xamaasad u hadasho emotionally u hadasho baroorato go'arido sidii dhaqamadeennii hore waxba bulsho ka bedeli maysid laakiin bulsho waxaad kaga bedeli kartaa maalinta ay u banbaxdo inay wax akhrido waxaana u soo baxayso ka ay tahay nin xakiim ahaaba waxa lagu yiri sideebaad qof ku xukumi lahayd inuu yahay qof aqoon leh qof garaad leh qof ilbaxa sidee ku garan kari lahayd markaasuu yiri waxaan u weydiinayaa kam kitaaban qara'ta imsa kitaabad akhrida imsa book ayaad akhrida hadduu ii sheego inta uu akhriyay ka uu yahay waan garan karaya haddaba aynu inaguna dib isugu noqono intaasaan ku koobaya assalaamu calaykum waxaan u sheegi lahaa buuggan inay akhriyaan buuggan buug badan oo aan arkay hadda ka hor waa ka duwan yahay waayo maxamed nuur wuxuu isku dayay inuu si xididadii raadiyo dhibka maanta Soomaalida haysta meesha uu ka socdo ilaa waagaan xorriyadda qaadan ilaa xorriyadda ka hor runtaan idiin sheegayaa dhibka maanta haysta wuxuu ka bilowday xorriyadda ka hor gumaystayaashii ka bilowday gumaystayaashii ayaa waxay baabi'iyeen dhaqankeenna iyo diinteennaba ma ogin isma lihin laakiin xaqiiqda taas weeyaan qofka hadduu dhaqan leeyahay diin haysto lama gumaysan karo diinta iyo dhaqanka waa isku mid Soomaalidu waxay ahaayeen dad raacata ah dad maaragtay aan dabaqad lahayn oo classless ah oo siman oo aan isgumaysan taas marka waxaa sii xoojiyey markay Soomaalidu diinta islaamka qaateen ilaa iyo 1000 sano ka badan ka hor hadda ma leeyato meel waxaan ka akhrinayay nin kale aan saaxiibana oo qoraa asna ah oo cilmi baaristan sameeyo waxyaabo cadeynaa jira 1000 sano ka hor Soomaaliya xeebaha
magaalooyin badanaa ku yaalay 1000 sano ka hor inay jireen maxkamado islaami ah oo dadka xukumi jira waa 1000 sano ka hor diintoo dhan markaa waxay jirtay 400 sano marka caddaankii way yimaadeen way arkeen soomaalida iyo afrika oo dhanba sidii lagula dhaqmay saasay ahayd dhaqankeena la baabi'iyey dhaqanka qaabkee loo baabi'iyey waxaana laga soo ataagay xagga odayaasha dhaqanka madaxda qabiilada waxaa la siiyey laaluush sokor waagaa sokoraa lagu laaluushi jiray oo la jeclaa aada loo jeclaa sokortaasaa lagu laaluushi jiray marka madaxa qabiilka muxuu ahaan jiray wuxuu ahaa nin dadka lamid ah hadday xoolo dhaqdaan xoolo dhaqatuu ahaa dhib ma ahane dheef ma qabin soomaad garan isagoo xoolihiisina dhaqda ayuu madaxna ahaa dhibaatada dhan loola tegi jiray wax dheefa kuma qabin marka xukunka ma ahayn wax qof walba ku ordo nin raganimadeedii leh iyo dadnimadeedii leh keliya ayaa qaban jiray oo weliba loo garto waayo dheef kuma jirin caddaanka maxay bilaabeen marka sokor in la siiyo qofkii jawaano sokora kadib meesha waxaa soo galay marka hanti iyo wax jeclaysi lix jeclaysiyaa soo gashay in madaxnimadii la isku diriro halkaasi ka bilaabatay culturekii baa meesha ka baxay dhaqankeenii ficnaa baa meesha ka baxay dhaqankii soomaalidoo dabaqad la'aanta ahaa iyo gumaysi la'aanta ahaa iyo diinta islaamku iyaduna aan ogoleen in la isgumaysto aan xoogna ogoleen ayaa iswaafaqsanaa tii maxay keentay xukunkii lagu ordo in maaragtay la dagaalamo in midba midka kale uu riixo xoog in la isku qabsado waxaasaa bilowday tii baana ilaa hadda socota halkaas weeyaan ruudka dhallinyarada waxaan ku gubaabinayaa buuggan inay akhristaan runtii buuggan wuxuu keenayaa waxaan la yidhaahdo critical thinking waa maxay waxaa weeyaan xalinta qaabka dhibaatooyinka loo xaliyo analysis yacni qaabka wax loo baaro marka wax laguu sheego inaadan la boodin oo aad si degan meel fadhiisato aad analysis garayso waxaan waxay yihiin go-aan gaaris qofka wuxuu baranayaa go-aan gaaris iyo hal abuur buuggan markaad akhrisato intaas ayay maskaxdaada ma aragtay dhalinyarada markay aad u akhriyaan buuggan iyo wixii lamid ah intaasoo ayuu samaysanaya maskaxdiisa critical thinking wax la dhahay yeelanaysa marka dad rag badanna waa joogaan meeshii culumo iyo dad waaweyna maaragtay runtii aan aad u xushmeeya ayaa meesha fadhiya anigu intaasaan buuggan dhalinyarada buuggan akhrista hadda kadibna bilaaba inaad wax akhrisaan soomaalida waxaa la yidhaahdaa wax ma qori jirin waa been even farta ka hor even 100 sano ka hor soomaalida waxaa qori jirin waxaa jira muslim scholars culumo waaweyn ayaa jirta oo af soomaaliga ku qori jiray farta carabiga waxaa u dambeeyey shaqaweys culumo fara badanaa taa samayn jirtay wayna ku xiriiri jireen farta carabiga aan lagu qori jirin tii dhexda waxaa ku dhuftay gumaystayaasha markay yimaadeen wixii oo dhan waa la iloobay kaljarradeeni baaba ee ka mid ahayd waa mahadsantii